سدا عدنما اي كودي هانتاي بل نفتادو ويدي نلوشادو ما ميشات ربتي بي جوكتا بس ميشات كبدين ويدي انتا نلوشا وحيسكو دييسو ووحقون دقاقه وكوكو هاري ما تقول درايسن مركزتا او سيدا ترتي ايكون نقوم ويدو ود قرشاه انتا دوح كبدا شهادنا ديب او قلابان ايسو قول درر لما يرهدو قول درهدو ومركا انتا دون تدبكو العليه أد وحول بفرها كقادو مركا ويكون رماتي بغولكي بس ديتن بغولكي بس ساقاشن نتيجة دو مركا اي سو بيحي ويدو بفرها كقادن انتا دق دق اي كوغو جيرتو شايقان اترتينا كم مراكينتو بلورتا سيفي عانو فيري انتا السنو اي اترتا وحاني انو نلولكو نقضو هدي عمرقاق انتا كد امان اي تهيرجد اد وحا يكو حيرانتاي شايقاس وقت بدن بوكاق باهينهي dulqaad badan buu kaaga baahan yahay go'aan adeeg buu kaaga baahan yahay hadii go'aankii iyo qorshihii iyo dulqaadkii iyo alla kaashaad isku darsato shaki kuma jiro intay doonto baha qaadato shayga waad ka mira keenaysa waayo adduunyadan iyo wax kasto dhex yaalloynu rabnaba ilaahay baa gacantiisa ku haya rabbi baa maamula haddaad u dulqaadato waxaad ogaataa ilaahay inuusan ku moogayn ilmadaada guuldarradaada kufkacaaga qoosta inaad ku dhowdahay qalbi jabkaaga murugadaada hurda la'aantaada ilaahay dhammaan waa kuu jeedaa isagoo ku caawin kara kuna siin kara oo si fudud kuugu dhiibi kara ayaa haddana marmarka qaarkood rabbi xigmadiisa lagaa yaro durkinaya shayga oo aan dhaqso lagu siinayn waxaa la fiirinayaa bal iimaankaagu inta uu la eg yahay bal in aad tahay addoon adag iyo inaad tahay addoon jilicsan haddii si fudud lagugu dhiibo nolosha u fiirso haddii si fudud wax walba bini aadamka loo siin lahaa qiimaha ay leeyihiin ma garteen qofku shayga qiimihiisa u fiirsa shay walba oo nolosha maanta aad raadinaysid sababta uu la adag yahay maxay tahay adiguse qof ahaantaada maxay tahay farqiga idiin dhexeeya adiga bini aadamka kale hadday fududdahay qof kastaa heli lahaa in lagugu adkeeyaba waa waxa shaygan qiimaha u yeelaya middan isku day inaad nolosha fahanto muhiimaddu shaqo maaha ee waa maxaa shaqaynaya adduunyaduna taasay maanta ku kala socotaa waqtigan haddaad joogtaa shaqo kuuma yara 24-kaaga saac wuxuun bay ku baxaan waxbaad daawanaysaa waxbaad cunaysaa dad baad la hadlaysaa waad soconaysaa waad wuxuun baad qabanaysaa maskaxdaad wax badan oo ka sheekeynaysaa jira qalbigaagana waxyaabo badan baa ku taagan haddaba shaqo kuuma yara ee waxyaabaha naftaadu ay qabanayso xubnahaaga dhaqdhaqaaqaaga waxaad ka fakarayso waxa qalbigaaga ku jira ficilada kaa dhacaya go'aamada aad gaarayso ma yihiin wax waxtar ku leh dadka qaarna waa wax waxtar u leh qaarna waxba kama faa'iidan noloshooda uunbaa ku khasaartay noloshooda uunbaa ku gubata maalin walbana dadaaladii ay bixiyeen oo dhammi waxay isugu yimaadaan wixii noloshooda khasaarin lahaa wixii noloshooda dib u dhigi lahaa wixii noloshooda tayadeeda xumayn lahaa dhammaanteen qareenka ama afhayeenka ugu aftahansan uguna khibradda badan ee aynu leenahay waa nafteenna bal naftaadu markay gaabin la timaado ama ay qof khalad ka gasho ama iyadu naf ahaanteeda ay khalad samayso ama waxa ku dhacaya guuldarada sababta ugu noqday ay iyadu mas'uul ka tahay bal si fiican waxaad u eegtaa bal nafteenu sidii u doodo iyo sida ay u difaacdo khaladaadkeeda maaha wax sax inay difaacayso laakiin wixii ay samaysay ee khaldanaa buu qofku wuxuu isku dayayaa inuu difaaco sababta ka keentay waxaan inuu u sameeyo soomaadan rag mararka qaarkood inaad wax samayso aadna sabab u raadiso kaa keentay waxa aad u samaysay wixii waa khalad laakiin waa la isla qirsan yahay shaygaas inuu khaldan yahay laakiin sabab baad u raadinaysaa waxa iga keenay sidaa iyo sidaa waxaan sidaa ku iri sidaa iyo sidaa waxaa sidaas u sameeyay taasaa sabab u ahayd qof marmarsiinya badani nolosha waxba kama xaqiijiyo waayo markastuu khalad gaf iyo gaabin la yimaadaba cid kaluu saaraya cudurdaar buu haystaa waddo uu ka baxo oo uu mar hore diyaarsaday u dhisan baa jirta taasi kale haddii loo dhigo micnaheedu waa mas-uuliyaddii bini aadantinimo ayaad ka dhex siibanaysaa hawshii adiga kuu taallay inta qofku hiil iyo hoo iyo garab uu sugayo awoodda ilaahay uu siiyey iyo wixii uu awoodda rabbi siiyey ku filnayd ee uu ku qaban lahaa oo dhan buu iska casilaayo meel iska dhigaa haddaad si fiican ugu fiirsato nolosha tan in badan waxaa laga yaabaa inaad maqashay shay kasta oo soo daaha khayrku ku jira meeshaan marka si fiican ugu fiirso bini aadamku sidoodaba raaxada ay doonayaan waa labo labaa hortaalla mid waa mid bilaasho raqiiso hadduu heli karaa hadduu heli hadduu cuni hadduu ku raaxaysan laakiin rafaadkeedu aad buu u daba dheer yahay
midna meel fog bay taalaa oo rafaadka hadda aad u maraysid baa laga yaabaa inuu sanado badan kugu qaato si aad u gaarto laakiin raaxadaasu markaad hesho waa raaxo raaxo lagu daray waad u dadaashay waad u kufkacday dad badan oo aad aamintay baa laga yaabaa in ay hawsha inta ku guda jirtay ku khiyaaneen garabkaaga ka bixeen lagugu xasday kaliya baa dhici karta xaalado badan inaad u ooyday si aad u gaarto ilaahay dhammaan wuu kuu jeeday markaad maraysay howlahaas oo dhan markaad gaarto raaxada aad dareemaysa way ka weyntahay oo ka ballaarantahay oo ka macaantahay tan dadka badankoodu ay maanta ku jabeen inaynu indhaheenna ka laabno iyadoo weliba ikhtiyaarkeenna aynu ku samaynayno wuxuu rabbigeen inuu diiday taleefoonadeennaas waxyaabaha ay sababta inuugu yihiin waa dad badan bay noloshooda gubeen taleefanadu oo website intaad gashid ood wax ku qortid oo xornimadaada iyo ikhtiyaarkaaga adoo keliga intaad meel ku dhuumato ayaad ka daawanaysa ama ka dhagaysanaysa waxaa laga yaabaa haddaan anigu kula joogo ama qof kaloo saaxiibkaayo uu kula joogo inaadan waxaa dhagaysan inaadan waxaa daawan inaadan waxaa kuba fakarinba naftaada intee in la-eg baad ixtiraamtaabay kula tahay marka waayo markuu hebel kula joogo ama heblaayo kula joogto waxaa taleefoonka aad ka daawanaysid waad ka baqdaa waad ka xishootaa waad ixtiraamaysaa qofka laakiin naftaada ixtiraam iyo xushmad uma haysid maanta xaaraantu soo meel walba ma taallo soo ma sahlana dad badan noloshooda maxaa gubay habeen iyo maalinba maxay xarigba xarig isugu xiri la'yahay maxay nolosha meel u gaari la'yihiin waxa ay ku faka maxay la wahsanayaan waxaad arkaysa maanta 20 jirka joogaa 70 jirkii 70-meeyadii joogay baa ka xoog badan maxaa dhacayo khaldan qof walba oo maanta isweydiinayo naftaada maxay la tabardarantay maxay la wahsanaysaa maxay caajis badan u dareemaysaa maxay wax u qabsan laadahay maxaa maskaxdaada aad ciiriyaamadu ay u saarantahay oo aan fikirkaagu xataa fasiix u ahayn hadalkaagu xataa uusan meel u gaarayn naftaadu xataa aynan hadalba kaa qaadanayn oo naftaadi ilaan jirkani waa ammaano rabbi inoo dhiibay ammaanadii ilaahay inoo dhiibay baa agteena in badan oo ina ka mida ku dayacan ama cuntadoo ka tira badisid ha noqoto ama iyada oo aan rabbi caabudin ha noqoto ama waxyaabaha kale ee fasahaadka adduunka yaalla in naftaada iyo jirkaagu ay u degdegaan bal si fiican naftaada miisaanka saar caawo waxaad fiirisaa markaad salaada tukanaysa say u tukataan markaad filin ilaahay wuxuu kuu diiday ah daawanaysidse sideed u daawataan waxaan hubaa in badan dadku inay wakhtigooda qaataan sharqan yar guriga hadday ka yarto waxaa layi war aamus waxbaan daawanayaay laakiin salaada markuu tukanayo inuu degdeg uga baxo macnaha ilaahay baad hortaagan tahay waad cararaysaa waxaad u cararaysaana waa waxa noloshaada khasaarinaya waxaad ka cararaysaana waa waxaad noloshaada guul ku gaari lahayd su-aasha ugu muhiimsan nolosha inaynu isweydiinaa waa noloshaydu ma sidaan rabayba mase waa sidaan ka badin waayey hadday noqoto cibaado hadday noqoto aqoon hadday noqoto guur hadday noqoto xirfad dhinacyada kala duwan ee nolosha ogow mar walba nolosha tan waxyaabaha aadan rabin baa lagu gaaraa waxaad rabto qofna ma rabo inuu far kululeeyo qofna ma rabo inuu shaqo adag ka shaqeeyo qofna ma rabo inuu nolosha rafaado qof walba wuxuu rabaa inay raaxo u ahaato qof walba wuxuu rabaa in sida noloshu uu rabo ama doonayo inay si fudud oo sahlan ku soo gaarto laakiin taasu ma dhacaysaa weeye ma dhacayso waxaan loo rafaadin raaxadooda lama gaaro haddaadan adigu dulqaadkaada la imaanin oodan wax qorshaynin oodan u dhabar adeegin oodan ilaahay kaashanin waayo mar walba ogow mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad weligay kamana daalaya waana kuugu celinayaa inta ilaahay aad ka fog tahay waxa aad nolosha rabtidna waad ka fog tahay waa laga yaaba inaad tiraadid may ayuub wixii nolosha aan rabi waan haystaa laakiin waxaan kuu hubaa haddaad haysatidna in aadan qaneeco ku haysan inaadan xasillooni ku haysan inaadan degganaan ku dareemayn qalbigani markuu ilaahay abuurtay ka fogaado wax kasta oo nolosha lagu siiyaba qaneecada laga bixinaya barakada laga siibaya ha sugin inaad xasillooni ku dareento intaad ilaahay ka fogtay inta salaadahaad zigzaagayso intaad kitaabka rabbi ka fogtay intaad culimmada iyo dadka ilaahay dadka ugu yeeraya aad ka durugsan tahay amaad wax ka sheegayso taa dambe aad bay buu xuntahay dad badan baana maanta aad ula sahlantahay in marka la yidhaahdo war ilaahay ka cabso war rabbi ka baq marka la yidhaahdo qab iyo kibir iyo isla weynan waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizza kibir ma anigoo reer hebela ma adigaaga sidan u eg baa wax ii sheegaya hadda waxaa loogu yeeray rabbigii abuuray ee sidaa uu u egyahay u uumayaday rabbigii adduunkan keenay kana wadaya ikhtiyaar ma lahan waa laga wadayaa
شالينا إساقة دورشادي سوالا هويدي آبهي دورشا إليهين أدونكا كوموساني من معالين تقوكا تقين عيد لغا ورايسانا يا مجيرتو بلكو موت كوايمان نفطو كقوريا قنانت كوحان كولايهي هداد ربتد نولوش هادو إني معنى يالتو وح معنى لدقيسو وح معنى لدعو وح معنى للسعو وح معنى للاشاكيسو هاس عصوبة صوبح دي نولوش وحبال لغو من نقضو dadk badan koodna had baheesti soo baxdaba waa kuwa iswada ruuxaya wuxuu leeyahay qofku nolosheeda maxaa ka kharriban waxa noloshaada ka kharribani marka qaar kood Soomaaligta gabar xijaaban oo asturan oo u soo labisaneysa intay kaamira hagaagsato gadaal gadaal u sikanaysa ka badi xijaabka toos toosineysa is ruux bilaabaysa Soomaadan rag rag badan waa sidaas oo kale hadduuba socdo maba joogi karo dhulka uu marayo waa inuu hadba dhinac u jeesto had bahees daaro is ruux ruuxo nin weyn ninkii la rabay inuu wuxuu gaamiyo نيكيل ربي عقلي يسو إنو إنتا كفي عنادو بايس روح روحايا أو هاسو سنلاحين كرياتيف تيغاس مالاحن ماهال أبوري كارو إنتا أمبكا أرورتي مسكحان الدويدا إنتا مركا إلهي وحو ديدي أدلغي سنيسو أو داوانيسو هاسوغي نلوشادوني فضاداتو مالين والبسرق دايرة أدوغو آد قورتا سورتاي باد اسكو سي عيشي نيسا إلا مركا أغو دنبايسا نلوشادا آد قوس كما دنبايسا استاكتو قول درادة لبتاهنا واتاه